subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Firdowso, OnlyFans nolosheeda dhan oo ku ciyaaray, sababtoo ah OnlyFans qofka bini'aadamka jirkiisu ku gadaa, anigana saasaan samayn jiray, lacaga badanaan ku qaadan jiray, laakiin waxa iga raacay aa qisadan ku ogaanaysa. Haddaba sheekada sida tani u bilaabatay, wiila isku baranay aaladan OnlyFans 3 sano ka hor, kadib xiriirkeenu wuu halaabay. Marka wuxuu bilaabay hanjabaado, cunugeygii yaraan wuxuu igu yiri, hooyo maxaa kaa khaldan dee maandho hadii casho ma nasiisid, hoo waa waala tuulaa baalkan saa u baratay, waraa caada iska dhigyaa. Maalintii dambe wiilka Cabdifataax markuu i casuumay, casho sharaf kaala aragaadee meeshaad ku cunteenay, maasha allah wuxuu igu yiri, qofii Firdows caadi ma tiid, waa shidantahaynoo qurux leeyaataa. Hadda wiilkan la yiraahdo Cabdifataax wuxuu igu yiri, aa isguursano, anigana waa ka diiday, waayo waxaa dareemay inuu iqiyaano, sababtoo ah sawir waxaa jira hadda ka hor aan u diray uu iga faafiyey, anigana waxyaalaha noocaasa kama wahelaba, sawirkana waa kana. Haddaba dhibka wuxuu ka jiraa asagana sawiro ii soo diray oo noocaas oo kale ah, wuxuu igu yiri, haddaana ku ceebeen qofii aqoon mihi leedaa qofka Cabdifataax la yiraahday. Marka wiilkan wiilka hadda ka hore isbaran jireen waa sheekadiisa weli wadnaa, gabadhaana oohin, markii dambena fariinaa u soo dhacday. Oh Firdowso, qurux leeda OnlyFans ma isticmaasha? Anigana waxaan ku yiri, maxaa la yiraahdaa OnlyFans? Markaasa igu tiri, saaxiib waa igu ciyaaraysaa miya? Marka gabadhii waayaa farinta waxa isoo didiray, anigana waa yaabay si ku ogaata wejigayga waaba qarsaday. OnlyFans marka wax walba soo dhigta waa la arkaa, dad ceebees waa baalka. Ilaa amarkiis markii dambe xaafadda imaaday oo shaqadii aan ka soo baxay, markaasa eeygaanu banooni iska baashaalaa arkay. Kadib ninkii xumaa Cabdifataax wuxuu igu yiri, waa soo socdaa qofii, isdiyaari, haddaa ila kulmi weydana ogow taa kugu dhigi doono. Haddaba ninkan la yiraahdo Cabdifataax gaariga niman kale uu ku wataba, anigana waan soo orday. Gudahan soo galay, kombyuutarkeygaan furay ama laptopka, kadib waxaaba arkabo in lagala baxo ciwaankeyga lacag badan, sidoo kale bangigeyga in la jabsado. Booliiskan kusoo dacweeyey wax walbana waa u sheegay. Haddaba booliiska waxay yiraahdeen, ninkaas waa baareynaa, kaamiradeyda xataa wuxuu kala baxay meemoriga gudaha ku jiray. Ninkaas wuxuu rabay inuu zaa'id ii xeebeeyo. Marka ilaa amarkiis arintaas booliiska ku shaqo leh ayakaana gudagalay, habeenaa la gaaray. Kadib xaafadii imaaday waa seexday, anigoo walwal iyo rafaad iga muuqda. Ilaa maantadan ninka la yiraahdo Cabdifataax lama qaban, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabay OnlyFans halisku jiro meeshaas, halisteeda badan rikaato waaye, haddana jirka bini'aadamka lagu kala ganacsadaa. Holax Somali TV, haddaad ku cusubtahay like saar, subscribe-na dhe, waana ku mahadsantiin daawashadeenna. Habeenkaas gurigaa dhaqaayay, dhagahana iyo foona igu jira heesa dhageysanayay. Saacaddan waxay ku beegnayd 3 saacibar, albaabka laygu soo tumay, aniga uma malaynayn saaxiibkeenu imaanaa, waa shaqo jiray. Heestii aad gaabiyey waxaa dareemaa albaabka inuu ii furayn. Anigana xilligaas waa yaraa oo 16 sanaan jiray. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaad duleelka yar ka fiiriyo. Waxaaba arkaba ninaana aqoonin meeluu ka soo socdo iyo wuxuu yahay.
تمي سنة مذوي أها وجهي سنة عجارو أها وحلقوها أنا هيدا ما إيجا فرت ألبابك ألبابك وإيجو صوت التمع أنا إيجوا فهم وما أنتو دانو إيجو صوت قراعة أركي الدنبا ألبابك حوجة بو سيحر تبا أركو باريا إيجا فروحة ربعينا نكوشي مركي الدنبا وحان صوت جالي قولكي أنا إيجوا ميلا فيرفيرنا وحاد داري مداقد دا إني بإي فرنت waxa isirinin kan daaqadu ka daabanayay shucaa oo dhan hadaba albaabka dariskayga la furay wariyaha meesha maxaa ka haysa oo ku salaamay inaad arseetahay runyo meesha waxaa imaaday gabadha walaashay inaad soo booqday saas miya waa arrin fiican oo tuu dhaqo haystay inaad ku dilaa rabay wariyaha dhawaa inaad hadda baxdaan fahmaysaa meeshan dambaan kugu arkin allah waxa ay laabaysaa inay hooyada ku dhashay bis gabadhin waxay wacday booliiska waa ilaah mahadiis ninkaas ay badbaadiya haduu ninka ahaan lahayn saacaddan waa dhiman lahaa asxaabay laga saara holac somali tv haddaad ku cusubtahay subscribe dheh jambaleelkana furo kala wadada ku sii soconay abaar kadib waxaa naga hor imaada niman hubooto waryaada intay u socotaan istaaga dhaqsada ka soo dega baabuurka waxma maqlaysiin ama xabadda idinku furaa wallaah gaarigii waa soo kala leexinay waa orodna marka kuwaanna wayna soo daba ordaayeen hal ka mida saaxiibkii aa ka dhexbaxay gaariga saa u sii socona waxaa naga hor imaada u bahalkii weynaa nasiib xumo bahalkiina wuxuuna yidhaahda haddaa idinku casheenaya nasiib ma lihidiin way idin dhammaatay gadaala u soo durqnay nasiib xumo saaxiibkii waxaa lagala soo dhexbaxay muraayadda gaariga waa la soo jiida markaasaa dhulka lagu qaraacay yaab aniga sida canjeero la tumaayo kale camal caawa cashadaydaa noqonaysaa haddaba aqliyaa sameyna hoostiisaa ka dhulbaxnay wuuna qaban waayey haddaba saaxiibkii sandy waa ka xumaahay wuu dhintay ilaa uu naxariisto hooyadiisaa marka wayna soo wacday taleefankiisaa haynay hooyadiisna inaa u sheegnaa rabnaa arrinta laakiin sikadiisii noo soo wacday aad baana u naxsaneen meeshan waxaa ku sugeenay qolada booliiska la yaabay ila noqotay waxaa sameynaa garan weyn God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my